gudiga gurmadka dadka magaalada qardho ayaa ka warbixiyay halka ay marayso caawinaad dadka reer qardho. Sheikh Faad Maxamed Haaji iyo Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah gudiga madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xilisaariyay garab istaaga dadka reer qardho ayaa ka warbixiyay halka uu maray gargaarka. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin, thumma salaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin nabiyina Muxammadin sallallaahu calayhi wasallam. Maanta oo bishu ay tahay 29-kii bishii 8-aad 2020-ka oo ku beegan 10-kii Muharram oo maanta Cashuura ah, waxaanu maanta halkan oo maalintuna Sabti tahay waxaan halkan ku qaybinay qaybtii afraad ama bahdi afraad oo aan u bixinay 6,000 ilaa 10,000 oo galkaas iska lahayd ayaan maanta halkan ku qaybinay oo gaaraysay 44 qof. Sidaas daraaddeed hadda waxaan noo harsan dufcadda u dambeysa oo aan berri siin doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Shaqada si fiican bay noogu socotaa. Dufcad walba markay kursi aadana lacagta kor bay sii aadaysay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadkii la soo baxay dhaqaalahaas inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay waalidkood cadaabka ku xoreeyo, iyaga khaatumadooda hagaajiyo, xaasaskooda iyo caruurtooda xifdiyo, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid walba ciddii ka qayb qaadatay shaqadan habsami u socodkeeda, hadday tahay gudiyadii dadka soo qoray, hadday tahay ciidamada qalabka sida oo ilaalada runtii iyo shaqada noo kala maamulaya, hadday tahay saxaafadda oo aad noola shaqaysay, dowladda oo madaxweynuhu u weyn yahay, cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo igu sii mudan yihiin dadka dhaqaalaha la baxay. Aad baad mahadsan tihiin barwaaqo iyo guul ee bay idinku buunbuuni. Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaan ku wareejinayaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaah, waxaa inagu filan inta uu yiri guddoomiyaha gudiga Sheekh Fu-aad iyo madaxda kale, ilaahay baa waxaan ilaahay u weydiinaynaa in ilaahay barakeeyo intii wax la baxday dibada iyo gudo, intii gudi oo ka soo shaqaysay gudigii culimmada, gudigii diiwaangelinta, intan waxaan leenaa dhammaan Allah barakeeyo. Waxaan u ducaynaynaa haykalkii sare ee dawliga ahaa oo runtii qayb ka ahaa shaqada oo ugu horeeyo Dr. Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland iyo golabadiisa gole. Waxaan aad ugu ducaynayaa oo aan jeclaa ducadeysa in la duubo dadkii aan wax siinay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa horta maalkooda Allah barakeeyo, dad sharaf leh ahaayeen dadkii wax la siiyey, dad khayr bay ahaayeen. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay khasnadihiisa buuxa, wixii ka dhumay oo ay tabayaan Ilaahay inuu xagga Rabbi ka buuxiyo oo Ilaahay u barakeeyo. Waxaan la kulannay dad akhlaaq leh, dad dhaqan leh, dad sharaf leh, dad wanaagsan. Marka waxaan aad maanta ugu ducaynayaa dadkii aan wax siinay oo shiikhu sheegay oo 1,200 ah in Ilaahay maalkoodii barakeeyay, awlaadoodii wixii ka dhumana xagga Rabbi Ilaahay ka buuxiyo ka asturo. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba sida shiikhu amniga u tilmaamay, cid kasta oo ka qayb qaadatay guuleysta khayr ku waara. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Gudiga ayaa ku hoolan sida reer qardho looga samata bixi lahaa dhibaatadii ay kala kulmeen daadadkii halkaasi ka dhacay. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Heykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.